kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada boggeena YouTube ee Brothers Media Group wadaalaaba ka daawataan wararkii ugu dambeeyay dhacdooyinka xiisaha leh iyo warbixinadii ugu dambeeyay guud ahaan caalamka iyo Soomaaliya. Isbuucan waxaynu warbixinteena ku qaadaa dhigaynaa dowlad goboleedka Puntland ayaa si rasmi ah u shaacisay waqtiga la toogan doono saddexda xukuumanayaal ee lagu helay kiiska Caaisha Ilyas Aadan. Warbaahinta ku hadasha afka maamulka Puntland oo xiganaysa heer ilaaliyaha guud ee maamulkaasi mudane Maxamuud Xasan oo Cismaan ayaa baahiyay in saddexda xukuumane Boosaaso lagu toogan doono subaxnimada Talaadada ah ee ku beegan 11 bishii soo socota ee February 2020 saacadu marka ay tahay 2 saac oo bar subaxnimo. saddexda xukuumane oo kala ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Dige iyo Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame ayaa lagu helay inay ka dambeeyeen kufsigii iyo dilkii Febraayo 2019 ka dhacay magaalada Gaalkacyo kaasi oo lagu geystay gabadha yareed ee Caaisha Ilyas Aadan. Raggaasi ayaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxay dil toogasho ku riday 12 May 2019 xukunkaasi oo maxkamadda rafcaankuna ku raacday 30 Juun 2019. sidoo kalena maxkamadda sare ee Puntland ayaa 25 Agoosto 2019 si rasmi ah u ayiday dilkii lagu riday saddexda xukuumane balse dib u eegis ay ka qaateen ayay mar kale maxkamaddu sare laashay 23 Oktoobar 2019. Caaisha Ilyas Aadan oo ahayd gabar yar ayaa falka foosho xun ee lagula kacay waxa ara xooggan ka muujiyay shacabka Soomaaliyeed. Kiiska Caaisha Ilyas Aadan oo taariikh cusub ku soo kordhiyay Soomaaliya ayaa noqday galkii ugu horreeyay ee xukunkiisa lagu silayay habka casriga ah ee baaritaanka tacdiyada jinsiga. maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal mid rafcaanka iyo tan sare ayaa waxay xukun toogasho ku rideen raggaasi kadib markii lagu helay kiiskaasi. Caaisha Ilyas Aadan oo 12 jir ahayd ayaa la isugu daray kufsi iyo dil bishii Febraayo sanadkii hore waxaana dhacdadaasi ay si weyn u taabatay dadka Soomaaliyeed. fadlan daawada ku soo biir boggeena YouTube ee Brothers Media Production si aad u heshid xogihii ugu dambeeyay ee adduunka gaar ahaan Soomaaliya.